Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa qalab iyo sidoo kale shaqaale ku wareejisay. Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada Dowlad Goboleedka Galmudug Axmed Macalin Xasan, maryaha guud ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya, ayaa sheegay in Dowladda Federaalka Soomaaliya ay diyaar u tahay in ay dowlado goboleedyada ka garab siiso arrimaha duulimaadyada. Maanta waxaan imaanay magaalada madaxda Galmudug ee Dhuusamareeb. Maasha Allah, si nabad ah oo guul ah ayay noogu dhacday. Waxaan mudane wasiir maanta kugu wareejinaynaa wiilashii dhalinyarada ahayd ee markii ugu horreysay taariikhda Soomaaliya loo tababaro shaqaalaha hagada yuuradaha gobollada dalka Soomaaliya. Marka dhalinyaradii loo soo tababaray maamulka Galmudug ayaan wasiir maanta kugu wareejinaynaa, iyo qalabkii lagu hagayay diyuuradaha. Wiilashani muhiimad gaar ah ayay leeyihiin. Normally marka adeega hagista diyuuradaha la leeyahay 4 qaybood ayuu u kala baxaa. Qayb kastaana waxay u baahnaan lahayd 10 shaqaale iyo in si hayaa wasiir ku xigeenka wasaaradda duulista hawada xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xirsi Roble ayaa sheegay in shaqaalahan iyo qalabkan ay isku soo aadeen xilli Galmudug ay baahi weyn u qabtay arrimaha, isaga oo sheegay inay ka howlgeli doonaan garoomo dhowr ah oo ku yaalla maamulkaasi Galmudug, sida uu hadalka u dhigay. Annaga gaar ahaan ka wasaaradda gaadiidka ahaan ee dowladda federaalka waxaan diyaar u nahay inaan mar walba baahidiina aan ka jawaabno. Sida aad ogsoon tihiin, dhalinyaradan wax la soo baray heerka aqoonta ugu dambeeya la soo baray. Meeshaan waxay ka shaqeyn doonaan muddo kooban, kadibna tababar dibadda loo diri doonaa ayaga, kuwa kalena waa idinkugu soo bedeli doonaa haddii Alla idmo. Hadda waxaa la socda nin khabiira oo muddo 30 sano ku dhow ama ahba ka shaqeynayay eyrboorada caalamiga kasoo kala shaqeeyey ee dibadaha, kaas oo ay tahay ujeedadiisu inuu la socdo dhalinyarada wax la soo baray, shaqadii la soo baray, xirfadii sida ay ugu shaqeynayaan oo ay u taabagelinayaan. Sidaa daraaddeed, mar labaad waxaan kaga mahadcelinaynaa soo dhaweynta quruxda badan oo soo dhaweyseen. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Cumar Yuusuf, Raadiyaha iyo Telefishinka City, Muqdisho.